حكومه الصومالي لان بقربور مدوم وحي كدل بطي ودن كيتو بيين وسوق عنجلسو طليها عيدا مضى بوليسكا يجموريا دا سومالي لان جنرال دباق غالي سببتي ووتيغي ودن كيتو بيا محايا حايد محا كتيرا وراركا براها بلشادا كتيرا إرشيغا يين حكومة دا مدحوين بيحي اي كودا بيشر تبو قربور مدو حقود ديرا داها او انو ارين تاسيكا صوهي اللي ايا نكوغلا وداقي دونا واربحنتان دوان اون بايا حايد مركي وبقر عزمان او محمود بورمدو ورئيسي سيه ميد كاميدا تيفيه ده سومالي لان لغالي ايه هاي تاسي او سيقا لفسان او ويرر ايه مدحوين بيحي ايه حكومة ديسا هادل چهدين تا بقر عزمان او محمود بورمدو ايا وحا اي كردالي ساي سياسة دا ايو براها بلشادا مرم بادان وحانا او كهل اي مدح نقاميتك جمهورية ده سومالي لان جوابك لدوان qaar kamid ah shirkadaha Soomaaliland oo boqorbuur madow sheegay xukuumadda madaxweyne Biixi inay ku khasbayso inay sheer siiyaan madaxweynaha ayaa beeniyay warkaasi waxana ay soo saareen waraaqo ay ku sheegayaan inuu yahay waxba kama jiraan boqorka oo hadalkiisa lagu sifeeyay mid ka baxsan masabkii madax dhaqameedka iyo waayeelka Soomaaliland ayaa xilliga uu wareysigaasi bixinayay waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya intaasii kadibna 25kii September ee 2022 waxaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya taliyaha booliska jamhuuriyadda Soomaaliland General Maxamed Aden Sanqadhi Dabagale safarka taliyaha ayaa si khaldan loo fasilay waxana baraha bulshada la geliyay taliyuhu inuu doonayay in gacanta loo soo galiyo dawladda Soomaaliland boqorbuur madow hase ahaatee dabagal aan ku sameynay ayaa waxa aan ku soo ogaanay safarka taliye dabagal inuu ku wajahnaa iskaashiga ciidamada iyo amniga jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waddanka Itoobiya kan oo si khaldan loo fasilay dadkana la fahansiiyay taliye dabagal inuu u tagay Itoobiya soo qabashada boqorbuur madow ayaa sidaasi ahayn ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland oo 29kii bishii September bogga ay Facebook ku leeyihiin kaga faalooday arintaas ayaa waxa ay ku soo qoreen taliyuhu sababtii uu u tagay waddanka Itoobiya boqorbuur madow ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxa uu dibadmeer ka ahaa dalka Soomaaliland waxana ay ka dambeeyay taasi markii ay isqaniineen xukuumadda madaxweyne Biixi oo siyaasad ahaan uu uga horyimid isaga oo boqor ku iminka taageero xisbiyada mucaaradka ah ee ka jira Soomaaliland kuna sugan dalka dibadiisa ayaa wareysiyo kulul waxa uu hawada u soo mariyaa xukuumadda madaxweyne Biixi sideedaba dhaqanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhulka Soomaalida ka jira ayaanay ku jirin madax dhaqameedku inay siyaasadda ku milmaan inkastoo muddooyinkii ugu dambeeyay ku soo badanayeen cuqaashu siyaasadda sida aanu ila xogogaala ka soo ogaaneyna dawladda Soomaaliland ayaan jirin wax dabagal ah oo ay ku haysaa waqtigan haadirka ah oo waddanka dibadiisa boqorbuur madow ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.